habeen wanaagsan daawadayaal waanaga maxamed abdii xaraar oo idin la socodsiinaya barnaamijka caawa aynu ku bilowne midowga musharaxiinta ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay hotel jazeera ee magaalada muqdisho waxaana sheegay in qorshahooda ku aadan barnaamijkii ay ku dhawaaqeen inuu maalinta jimcaha ka dhacayo magaalada muqdisho aanay waxba iska bedelin intaanan hadalka afhayeenka oo hadlay midowga musharaxiinta idin soo gudbin waxa xusid mudan in beesha caalamka iyo taageerayaasha Soomaaliya ay cod dheer ku baaqiyeen in madaxda Soomaaliya ay heshiiyaan oo ka heshiiyaan khilaafka iyo dibadda doorashada laakiin waxa muuqata in wali uu culayska taagan yahay in hal miis ay madaxdu isugu yimaadaan oo doorashada ay ku heshiiyaan sidii loo fuli lahaa heshiiskii September 17 ee sanadkii hore waxa ugu dambeeyay Puntland oo warqad ay soo saartay hor dhigtay dawladda federaalka shuruudo dhowr ah sida wada hadalladu ay u sii socdaan waxa shuruudaha Puntland kamid ahaa in la beddelo taliyeyaasha ciidanka amniga Soomaaliya gabi ahaantood kuwaas oo ay ku jiraan gaashaandhigga sirdoonka iyo booliska iyo in la xadido awoodda madaxweynaha lagana laabto go'aamadii ay gaareen baarlamaanka iyo dawladda wixii ka dambeeyay markii uu muddaxeedkoodu dhamaaday iyo in beesha caalamka ay damaanad qaado fulinta heshiisyada doorashada shirkana uu ka dhaco goob ammaan ah oo ku taala Muqdisho iyo qodobo kale oo dhowr ah dawladda Soomaaliya wali kama aanay hadlin shuruudahaasi iyo sida ay ku fuli karaan hase yeeshee afhayeenka midowga musharaxiinta Daahir Maxamuud Gale oo maanta la hadlay warbaahinta hadaladiisi waxa kamid ahaa maal dhaweed markii mudaharaadyadii nabadeed aan qabanaynay isbaarana loo dhigtay isbaar iyo argagixisaba looma hoggaansamo waa laga hor yimaadaa siyaasi daraaddeed waxaan go'aansanay xuquuqdii dastuuriga ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen ee ahaa maalinkay doonaan inay dibad bixi karaan si ay doonaan inay u hadli karaan aragtidooda siyaasadeed inay marna aanay dambi noqon dastuurka uu kafaalo qaadayo arrimaha inaan ku adkaysano taas macnaheedu waxa ay tahay maalinta jimcaha ee soo socota waxaan rabnaa mudaaharaadyadii inaan qabano nabadeed waxaan rabnaa in laga waantoobo isbaaradii loo dhigan jiray waxaa gararka Soomaaliya aanu ku sii soconay waxa sii kordhay kiisaska cusub ee dhimashada ka dhalanaya faafitaanka fayraska corona sida lagu sheegay xogti ugu dambeysay ee soo saartay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxa la sheegay in 189 kiis oo cusub laga diiwaan galiyay guud ahaan dalka iyadoo kiisaska magaalada Muqdisho ay yihiin 189 kiis waxa sidoo kale ay sheegeen in xanuunka ay u dhinteen 7 qof oo hor leh waxa la filayaa in dhamaadka bishan uu talaalka COVID soo gaaro dalka Soomaaliya oo dawladdu ay ogolaatay in talaalka loo isticmaalo xaaladaha degdega ah dhinaca kale dalka Ghana ayaa noqday dalkii ugu horeeyay ee uu soo gaaro talaalka caalamiga ee COVID ee laga hortagayo fayraska corona 600,000 oo kuuro oo ah talaalka AstraZeneca ayaa magaalada Accra waxa geysay UNICEF waxayna taasi ka qayb tahay howlgal ballaaran oo talaal oo laga fulinayo dalalka dhaqaaluhu uu hooseeyo iyo kuwa uu meesha dhexe joogo qorshaha COVID ayaa ah in 2 bilyan oo kuuro la soo saaro ilaa dhamaadka sanadkan